dadka mudaharaadaya ee maatada ah ee caruurta maaha in xabad loo lagala hortago maaha aad baan uga soo horjeedaa arrinta fikradan lagu soo celcelinayaa in ciidanka laga saaro magaalada adigu sidee kula muuqataa ciidanka sala saaray maxay yihiin horta ciidanka laga saaraya waa militariga biliska lagama saarayo ciidanka militariga ee gudaha galay waa inuu difaaci is qabto soo salaan iyo cayn ssc iyo khaatuma keligood ma leh dagaalku ummad badan buu saamayn doonaa dhibaato isaga isugu filan badlan waagag daawad iyaal kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada waraysi khadka telefoonka aan kaga qaadi doono jeneraal siciid cawil caare oo ku sugan dalka tukriga jeneraal caare oo kusoo dhaweynayaa waad la socota xaaladaha maalmihii u dambeeyeyba ka taagnaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool bal adigu ugu horeyn soo dhagow sidaad u aragtay xaaladahaasi ka taagan gobolka sool labadii kun iyo toddobadii bishii oktoobar shan iyo tobankeedii dilka laascaanood ka dhacaya wuxuu bilowday labadii kun iyo sagaalkii ayuu bilowday waxa ugu horreeyey cid la dilo ninkii guddoomiyey maxakamadda salaban dheere waxa ku xogay howlgelintii boliiska waxa ku xogay taliyihii qaybta boliiska militariga waxa ku xogay taliyihii xabsiga waxa ku xogay taliyihii cid-da waxaasoo dhan dhammaan dadkii lagu laayay ilaa waktigaa dowladii ina riyaaleed cid baa loo qabtay ciddii loo qabtay xabsiyaday ku jiraan in lasoo bandhigo maanta maahayn haloo soo bandhigaa bay ahayd marka ugu horreysa horta waxa weye dadka halkaa ku dhintay wuu tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda islaamka ah ee ku dhibatay halkaa tacsi baan u dirayaa reer somaliland ooga tacsiyadaynayaa eheliyadiina uga tacsiyadaynayaa barnaamijkaasi wuu isa saaran yahay saddex meelood buu isu saaran yahay waxaad xustay in gacmo kale oo shisheeya ay ku jiraan arrinta laascaanood oo qodobo dhowr isu saaran yihiin bal qodobada hadaad faahfaahiso gacmaha ku jira laascaanood ee arrinteedan horinaya maxay yihiin saddexda qodob ee meeshan isa saaran waxa weeye nin somaliland doonaya oo siyaasi ah iyo nin sool iyo salaag iyo cayn doonaya inuu calanka buluga ka dhex taago oo siyaasi ah oo doonaya inuu maamul goboleed helo oo xadar fadhiya kaasina meeshuu joogaa cidna waa ku leeyahay nin kalaa jira oo qolada koonfur ka dagaalanta ee al-shabaabka iyo buuraha galgalo ka dagaalanta oo iyaga taabacsan oo isna jooga waxaasoo dhan baa isku hirdinaya meesha markaa waxa weeye gacmaha sheeye waxa weeye al-shabaabkaas oo kale nimanka calanka bulugaasta ee xaggaa kasoo wada dee uma tunayaa ninka reer somalilan u shaqeeya ee waadinayaan gacmaha sheeyaan sheegaya waa no kuwa qaabkii looga hortegi lahaana dee dowladda laga raba maaha in la dilo maaha in xabad lagaga hortago ma waa in isagu mar hadduu dalkii u dhashay reer laascaanood yahay siyaasad bisi lagala hortago waxa weeye adiyo jeer sool iyo salaag iyo cayn baa waxay dhahaan qoladan ssc iyo khaatumo sool iyo salaag iyo cayn ummada fara badan baa degan oo quumiyo badan kasoo jeeda sool iyo salaag iyo cayn ssc iyo khaatuma keligood ma leh dagaalku ummad badan buu saamayn doonaa ha laga daayo dagaalka oo ha la joojiyo fikraddayda koowaad waxaan ku cabirayaa ciidamada qaranka ee halkaa joogaa waa dad inta gobolka ka tirsan mooyaane dadka kale waxay ka tageen inta burca ugu sokayso ceergaabi ku xigto galbeed oo dhibi ku xigo marka waxa weeye nin galbeed u dhashay ama ceergaabo u dhashay ama burca u dhashay laascaanood waxba kuma dili karo cidda wax ku dili karta waxa weeye nin gobolka u dhashay arrintaasna baaris fara badan iyo indhakuhayn fara badan dowladdaana mas-uulka qodob kale wuu saaran yahay oo waxa weeye xagga amniga dowladda markaa joogta ayaa mas-uul ka ah xilligii cabdullaahi ciro ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ba macluumaad badan baanu qabannay ee dowladdiina riyaale dad badan baanu qabannay maxakamadaha way xukuntay dil baa lagu xukumay in la fuliyo ayay ahayd oo dadkii dadku ka dhintay loo soo bandhigo dadka mudaharaadka ku dhintay hargeysanaa ku dhinteen oo burcay ku dhinteen oo ceelgaaba ku dhinteen in dadka xabadda loo laga daayo mudaharaadayaasha oo maaragtay halka laga soo abaabulayo la abaaro mudaharaadka meel baa laga soo abaabulayaa dad baa hogaaminaya maatadan iyo caruurtan mudaharaadka keligood ma samayn dadka
dad siyaasiyiin oo gudaha ku jira marka aan in dadka aan loo yeeshay ku aboon tahay dadka ma sidana aan la leeyin dadkii mudaharaadayay ee lahaa dalbanayay in dadkan dadkooda haldoor ka leenaya soo qabto dawladdu soo wajahday adigu soo kula muuqatay wallahi horta waxa weeye saddex laba qodob ba jira qodob waxa weeye horta in la isku simaa waa la qaba baarban soo bandhigista nafteeda in la isku simo oo aan wixii dhacay waxba laga horgeyn anigu dadkaa ku dhintay meesha nin walba waa garanayaa saaxiib baan lahayn waxaan kuu komishinkan saaxiib ahayn waxaan lahayn cabdirasaaq cardofal saaxiib ahayn ninkaa ku dhintay adraawi nin aan u qiimo badan buu ahaa ilaahay u naxariisto waa u tacsiyadinayaa dhammaantood marka in maanta madaxweynuna maanta in isagu soo bandhigo xaquma lahayn laabihii aabliga waxaa ka shaqeynaya iyo maxakamadaha iyo inay soo bandhigaan laakiin waxa weeye siyaasiyan run ahaan marka la eego maaha maanta soo bandhigista madaxweynuhu soo bandhigay waxay ahayd in mar hore la soo bandhigo dadka mudaharaadaya caaro in dowladdu sidan u wajahday mudaharaadayaasha oo dadka dad badan isu lugsan yihiin adiga say kula muuqataa in ciidan laga horgeeyay dadka mudaharaaday marka horta mudaharaadka waxa qaab baa looga hortagaa qaabka looga hortagaa maaha sidan maaha sidan waa waxa la tababar loo qaato oo nidaam leh oo qorshaysan dadka mudaharaadaya ee maatada ah ee caruurta ah maaha in xabad loo lagala hortago maaha aad baa uga soo horjeeda arrinta nidaamka imanka lagu wajahay qof kasto islaami wuu salugayaa muxuu saluguwa gumad yaryar oo soo yacday oo laami soo yacday cidda soo dirtaa dee la qabtaa iyada lagama hortago waxaa hadlay garaadada gobolka sool waxay ku baaqeen in ciidanka somaliland laga saaro magaalada laascaanood bal hadalka garaadada muxuu kula muuqda adiga horta sideedaba marka la yidhaaho magaalaha laga baxo magaalo cidda ka baxaysa ciidanka maaha ciidanku waxay dabadday ka joogaan ciidanka gudaha ku jira waa boliiska iyo nimanka la yidhaaho xabsiyada iyo nabadfugidda kuwa gobolka ka shaqaynaya ee ka baxaya ee ladayaa laga baxaana waa dadkii gobolka u dhashay intaba ka shaqaynaya garaadadu waa dadkii dadka xukumayay madax nabadeedka ahaa waxaa la mid yihiin kuwa kale ee hargeysa kuwa burxo kuwa ceergaabo kuwa boorabe ayay la mid yihiin iyo kuwa berbera ayay la mid yihiin ciidamada ka saara wadanka looga baxa kuwii markii hore geeyaday iyagay ahaayeen kuwii xola saxaday somaliland iyagay ahaayeen ida qorsho kale ay ku wajahaan oo nabadgelyo ayay ahayd garaadadana gaar ugu xambaarin maayo waa garaadadii dadka xukumayay odayaashii weeye in siyaasad kale lagu wajahaa weeye fikraddan lagu soo celcelinaya in ciidanka laga saaro magaalada adigu sidee kula muuqataa ciidankaasa la saaraya maxay yihiin horta ciidanka laga saaraya waa militariga biliiska lagama saarayo ciidanka militariga ee gudaha galay waa inuu difaaciisa qabto iyo xeryihiisa oo cadowga uu leeyahay indhaha ku hayo bileysku waa in ay gudaha ay ku jiraan ciidanka bileysku waa saaxiibka dadweynaha bileysku magaalooyinka kama baxo lagamana saaro iyaguna malaha halaga saaro ee ciidanka ay leeyihiin hadda laga saaro waa ciidanka xoogga ee militariga waxaa la qabaa inaanay ku jirinba anigu difaacyooda jiraan hadallaha ka soo yeedhay maamul goboleedka puntland oo sheegaya in ay u gurmanayaan shacab ay sheegeen in laascaanood lagu xasuuqayo maamulka puntland hadalkiisa oo madaxweynuhu hadlay adiga maxaa kaaga baxay horta waxa weeye dhibaato isaga isugu filan puntland iyadaa dhibaato isugu filan ama morgan hakeeno ama madaxweynaha keenaane gudagali baayo marka waa shaar lagabta gudaama bay markay taasi timaado ee weerar soo qaada unbaa la arki doonaa caare bal talada aad bixin lahayd maadaama oo khabiir ciidankaana aad tahay muddo badanna kasoo shaqaynayay bal talada aad bixinaysa ah in laascaanood arrinteeda lagu wajaha maxay tahay maanta laascaanood arrinteeda waxaa lagu wajahayaa dhammaan dowladda cidda u shaqaysa ee kumaandariska laascaanood marka la yaao taliyaha qaybta baliiska barasaabka nabadsugidda maxaankuulahay isuduwayaasha maxaanka waa dhammaan reer laascaanood waa in loo dhiibaa waa yahay qodob waa qodobka qodobka kale waa in si ay dhiida iyo nabadsugidda la tayeeyo si wax looga qabto mid kale kuwa la yidhaaho local governmentka ee consuliska ah ee maayorka xukumo waa inay magaalada gudiyada ay u sameeyaan gudiyadeeda u sameeyaan waa inay waardiyeyaan
dagaal waa in dad kala tirakoodo waa in guryaha loogaado ku jirta waa in qaarkii la dalashada ee la qaato lagu baaro cidda soo galayso waa in loogaado qaara waxa laata sadcaalka ama immigrationistu waa inay shaqadooda qabsadaan nabadgelyadaas sida lagu baadi doonaa ma aha xabad la rido waa nooc siyaasi ah oo maamul daadejina oo qorsho leh oo nidaam leh oo lagaga hortago wax kasta oo yimaada mid dabada kaaga soo duulay iyo mid gudaha kaaga soo duulana taas waa mid qodobka kale ciidanka bilayska ciidanka bilaysku gobolka u dhashay waa inay shaqadooda qabsadaan hadday CID yihiin iyo hadday ay yihiin bilis kale iyo hadday RRMBSBU yihiin iyo hadday RRMBU yihiinba qodobka kale aan ku talinayaa waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliland dowladda jirta indhaha ay maanta laascaalood ku eegayso iyo sida ay u difaacayso waa inay wax ka bedeshaa siyaasiyan waa inay uga bedeshaa waxqabad waa inay uga bedelaa waa in waxaan ku lahaayay qofka bini-aadamka ah ee la dilayo sababta loo dilay cidda dishay waa in sidii loo qaban lahaa ay ka fikirtaa taasina waa intaa ciidamada militariga militarigu difaaca qaranka ayuu isagu shuqul ku leeyahay dabadda waa inaan gudaha loo adeegsan waa in gudaha loo adeegsan waa inaan gudaha loo adeegsan waayo sababtaa militarigu just do it dil qabo waxaasu ka shaqeeya marka dad u tababaran maaha nolosha bini-aadamka inuu nooleeyo waa inuu dilaabo loogu talagalay lowla ay ka duwayin gool Soomaaliland maanta marka waxaan soo jeedinayaa talada rasmigan bixinaya waxa weeye laascaalood waa in gacan qabow iyo indho qabow iyo siyaasad qabow in lagu eego 2%-ga gobolada bariga loogu talagalay miisaaniyadda loogu quudiyey in lagu hawlgeliyo oo maaragtay CID-dana kor loo qaado nabad sugidana kor loo qaado ayaan ku talinayaa waxaan kaloo ku talinayaa dagaal maaha xal xal maaha dagaal waxaan kaloo kugu darayaa ninka layaaho Faarax Macalin ee xildhibaanka ah ee kasoo baxa Nairobi wuu yimi laascaalood isaga loo dhigay bamka bamka qaraxa loo dhigay oo adigayaan axmedjiir iyo doolaal ninka layaa qabanay marka maanta meeshii anagu ku badbaadinay beriga inuu maanta sidaa u hadlo maahayn dee dowladiina riyaalay ahayd halkaasu soo boqday wuu kasoo gudbadayay Soomaaliland buu taabaxayay aniga iyo ila axmedjiir baa qabanay iyo ninka doolaal layaaho qeybwaad haysta bamkii loo dhigay waxa la dhigay meel bariga laascaalood halkaa meel toori la yidhaaho xamdi ka sugaysa halkaasaan ku qabanay bariga laba sugudina waa shaqaynaysay CID-duna waa shaqaynaysay dadkuna waa la taabaxsanaa karan maayo maanta meesha wax iska bedelay markaa marka Faarax Macalin marka wuxuu la jiray Soomaaliland in goono godo ay Soomaaliya ka godo la jiray marka uu aaminsanaa wuxuu aaminsanaa qoladan SSC iyo qaatsooyada ka shaqeynaysa wuxuu lahaa dadkiina wax la qabsada Soomaaliland wax la qabsada waa jirta imaanka la si kale u hadlayo baa fahmay badde marka waxa weeye ninka weyne inuu marba meel u cararabaahe